kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel kasta oo aad joogtaanba waa ka cudur daaranaynaa xoogaa haddii aanu dib u dhacnay magaalada jigjiga ee caasimada deegaanka soomaalida warbixin kooban oo ku saabsan ayaan jeclahay in aan idinla wadaago waxaana warbixintani ay la xidhiidhaa iska horimaad ama gacan ka hadal maanta ku dhex maray magaalada jigjiga ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo dad shacaba oo gadoodsan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa ay ka gadoodeen dhac iyo boob ay ciidanka milatariga Itoobiya u geysteen muwaadin ganacsada ah oo ku dhaqan amaba ka mid a shacabka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ahna xarunta gobolka Faafan. Sida ay ku waramayaan muwaadiniin ku sugan magaalada Jigjiga oo iyagu aanu la xidhiidhnay balse naga codsaday inaan magacooda iyo codkooda isticmaalin, ciidamada milatariga dalka Itoobiya cutub ka tirsan ayaa waxa boob ay u geysteen mid ka mid a ganacsatada magaalada Jigjiga caanka ka ah. Arrintaasina waxa ay keentay in shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ay si weyn uga gadoodaan falkaasi ay ku kaceen ciidanka milatariga dalka Itoobiya cutubka ka tirsan. Sida ay warka noogu xaqiijiyeen, shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay xidheen qaar ka mida wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan sida muuqata wadada aada jaamacadda magaalada Jigjiga, taasi oo shacabku ay isku hortaageen ciidanka, waxaana halkaasi ka dhashay iska horimaad xoog leh oo dhex maray ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo kadib markii wadada ay gooyeen iyaga iyo milatarigu ay gacanta isula tageen amaba halkaasi ay isku farasaareen, shacabka ayaa diiday inay ka dhaqaaqaan wadada amaba ay furaan wadada, waxaana ugu dambeyntii milatarigu ay isku dayeen in ay awood u adeegsadaan shacabka iyaga oo rasaas shacabka ku riday, balse shacabka ayaa iyagu waxa ay ka dhaga adeegeen amaba ay u dulqaateen rasaastii ciidanka milatarigu ay ku ridayeen, waxaana ilaa iyo laga soo gaarayay gelinkii dambe amaba sideeddii duhurnimo ee maanta halkaasi ka taagnaa shaqaaqadaasi u dhexaysay ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka gadooday fal ay ciidanka milatariga Itoobiya cutub ka tirsanay kula kaceen mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Arrinta ayaa markii dambe waxaa soo farageliyey ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida iyo ciidanka liyu booliiska qeybo ka tirsan, waxaana ugu dambeyntii shacabku ay halkaasi kasii wadeen amaba halkaasi ay kasii wateen dhaqdhaqaaqoodii ay ku diidanayeen falka ay ciidanka milatariga dalka Itoobiya kula kaceen, iyaga oo shacabku ku adkaystay in aanay marnaba ka tegeynin jidka, wadadana aanay furaynin ilaa ciidanka milatarigu ay muwaadinkii ganacsadaha ahaa ee reer Jigjiga uga celinayaan hantidii ay kasoo qaateen amaba ay kasoo boobeen ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Cutubkani ka tirsanaa ayaa iyagu waxa ay diideen inay ka hadlaan amaba ay dib ugu noqdaan muwaadinka la sheegay in ay kasoo dhaceen hantida amaba ay hantida ka boobeen, lamana sheegin sababta ka dambaysa falkaasi ay ciidanka milatarigu kula kaceen muwaadinka Soomaaliyeed ee ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Sida ay dooniba ha ahaatee, shaqaaqada ayaa goor dambe amaba wixii ka dambeeyey sideeddii duhurnimo waxa ay shacabku kala aadeen guryahooda iyada oo aan wax dhiiga ku daadanin ama wax dhibaato ah oo buuran halkaasi aanay ka dhicin, waxaana arrintani ay muujinaysaa tallaabo geesinimo leh oo markii ugu horreysay ay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalidu ay si cad ugaga hortegayaan ficilada foosha xun ee ay ciidamada milatariga Itoobiya inta badan ka geystaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ah xundhurta amaba halbowlaha shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos jira cadaadiska Itoobiya.
ficilka ay maanta muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo inta badan horay aan looga baranin in ay sameeyaan shacabka iyada oo dad badan ay dhibaato u geystaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa tallaabadani waxa ay caddaynaysaa dhiiranaanta iyo weliba in shacabka Jigjiga ay dib isu abaabuleen amaba dib ay moraalkooda iyo niyadooda u soo noolaynayaan iyaga oo ka dhiidhiyaya falalka foosha xun ee gaboodfallada tacaddiga dhaca boobka iyo weliba bililiqaysiga ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya ay inta badan kula kacaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaana horay caadi isaga ahayd in dhibaato kasta oo shacabka loo geysto aanay noqonin mid shacabku ay ka falceliyaan amaba aanay shacabku ka hadlin ee mid waliba uu albaabka amaba aayar aqalkiisa hoosta kasoo xidhan jiray. Waxaana muuqata haatan tallaabadani dhiiranaan inay muujinayso haatan wixii ka dambeeyana shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshoweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga in ay diyaar u noqonayaan amaba ay u istaagayaan sidii ay u ilaashan lahaayeen xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin deegaankooda inay ugu noolaadaan si nabadgelyo ah oo xor ah iyada oo aanay jirin cid ay ka baqayaan amaba cadaadis kasta iyo dhibaato kasta oo loola yimaada u yeelanaya karti ay kala hortagaan iyo weliba in ay ka dhiidhiyaan. Tallaabadani waa mid sidoo kale u horseedaysa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida in ay ku dhiiradaan kana hortagaan dhibaato kasta oo ay geysanayaan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Waxaanu ogsoonahay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed magaalo kasta iyo meel kasta oo ay joogaan in ay kala kulmaan ciidanka militariga dalka Itoobiya gaboodfallo bini aadamnimada ka dhana oo hantidooda iyo gaadiidkooda iyo weliba wax kasta oo iyagu ay gaar u leeyihiin ay isku dayaan in ciidamadu ay ka qaadaan amaba ay ka qaadaan ee aanay isku dayin iyada oo dhib kasta oo ciidanku ay geystaan ay noqdaan shacabku kuwa keliya baroortooda iyo weliba dhibka la soo darsay amaba dhibka ay kala kulmeen ciidamada guryahooda inta ay tagaan hoosta kasoo xidha kadibna halkaasi ku dhammaysta baroortooda. Tallaabadani waa mid muujinaysa in haatan shacabka Soomaaliyeed ay dib u helayaan dhiiranaantii lagu yaqaanay iyo weliba geesinimada iyo cadcadaantii in muddo aba ka maqnayd kadib gaboodfallada iyo weliba dhibaatooyinkii ay kala kulmeen hoggaankii kooxda TPLF iyo adeegayaashooda kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida si kasta oo bini aadamnimada ka baxsan iyagu u bahdili jiray dhibaato oo dhanna u geysan jiray taasi oo keentay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida gaar ahaan miyi iyo magaalaba in ay noqdaan kuwa dhib kasta iyo cadaadis kasta oo loo geysta ku qanca wax hadal ahna aan ka soo celinin noqdana kuwa dhibaatadoodu iyaga uun ay ku koobnaato. Sida caadada ah warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan ama ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalidu kama hadasho arrimaha noocana ama dhibaatooyinka noocana ee ay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed. Warbaahintu xor uma aha in ay soo duubaan dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Arrintaasina waxa ay keentay in shacabka ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida gaar ahaan caasimadii deegaanku inay noqdaan kuwa cadow qol oogu xidhan amaba abeesooyin kuwa qol oogu jira ayna adag tahay in ay cabiraan aragtida iyo weliba dareenkooda la xidhiidha dhibaatooyinka soo noqnoqday amaba joogtada noqday ee markastaba ay shacabkeennu la kulmaan. Meel kasta oo aad joogtaanba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo waa warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV halkaad sida tooska noogala jaanqaadaysaan. Haddii aan idiin dulmaro warbixintani kooban, shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta si weyn waxa ay uga gadoodeen gaboodfal iyo weliba dhac ay ciidanka militariga dalka Itoobiya u geysteen mid ka mid ah muwaadiniinta ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Sawirkaasi ama sawirada aanu haatan halkan ku soo bandhignay ee idiin muuqdaahi waa qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga oo iyagu ka hortagay gaboodfalkaasi kuwaasi oo xidhay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga gaar ahaan wadada aada jaamacadda magaalada Jigjiga. Arrintaasina waxa ay keentay in shacabku ay ishortaagaan ciidankii militariga ee iyagu dhaca iyo boobka u geystay muwaadinkaasi ganacsadaha ah ee ku sugan
magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Arintaasi waxa ay keentay in ay ku khasbaan ciidanka militariga Ethiopia in dhanna ay u dhaqaaqi waayaan oo wixii ay soo boobeen ay la aadaan xeryahooda iyo halkii ay rabeen in ay la aadaan. Qaar ka mid ah hay'adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyagu soo gaaray goobta ayaa isku dayay in ay shacabka ka kaxeeyaan meesha iyaga oo ku doodaya amaba sheegaya in iyagu ay xallin doonaan arrintana ay geli doonaan maamulka deegaanka Soomaalida, balse shacabka ayaa ku adkaystay in aanay dhannaba uga dhaqaaqaynin waddada ilaa muwaadinkaasi looga celiyo hantidii iyo weliba agabyadii ay ka soo boobeen cutubkaasi ka tirsanaa ciidanka militariga dalka Ethiopia. Tallaabadani ayaa waxa ay tahay tallaabo aad iyo aad ah u qiimo badan oo shacabku ay ku muujinayaan sida ay uga xumaadeen amaba ay uga dhiidhiyayaan dhibaatooyinka iyo gaboodfallada mar walba ay kala kulmaan ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia ee iyagu gaboodfallada dhaca boobka iyo sidoo kale bahdilaada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. meel kaste oo aad joogtaanba saaxiibada hawada nagala socdow, waxaan idin leenahay galabnimo wanaagsan. Waa saacadihii ugu dambeeyey amaba maalinkii ugu dambeeyey bisha 12-aad ee sanadda 2020-ka, waana 30-ka bisha. Waxaa inooga haray berri oo ay hadduusan ilaahay maaha dhihin bishu noqon doonto 12-ka. Warar iyo warbixino kala duwan haddii allaha awooda lihii ogolaado ayaanu halkan idinka soo gudbin doonaa. waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa insha allahu tacaala wararka ugu dambeeyey ee dhinaca iyo xuduudda dalalka Suudaan, Ethiopia iyo weliba Eritrea oo haatan lagu soo waramayo dowladda Masar saraakiil ciidan oo ka socotaahi in ay gaareen jiida hore ee dagaalka, kuwaasi oo qiimeynaya waxa ka socda amaba xaaladda qalafsan ee ka taagan deegaamadaasi oo maalinimada shalay ahayd dagaal kharaad oo ka dhacay ay isku farasaareen ciidanka militariga dalka Ethiopia, ciidamada dalka Eritrea oo la sheegay in ay garab siinayaan ciidanka militariga Ethiopia iyo weliba ciidanka dalka Suudaan. warbaahinta madaxa bannaan ee Daljina TV ayaad si toosa noogala socotaan. qaar ka mid a saaxiibada haddii bal hadda aan fiiriyo afkaarta iyo weliba aragtidooda, Ahmed Med Isa ayaa waxa uu leeyahay jaamaca ninka la dhacay maxaa lagu haystay, waa qayb ka mid a dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida. waxaa suuragal ah jiritaanka in maaragtaayto isku dhac dhex mara Soomaalida dhexdeeda ama maxaan ku yidhaahdaayto qaar ka tirsan hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka militariga iyo ganacsadahaasi oo kale. marka dhibaatooyinkaasi oo kale ay dhacaan, waxa ay noqdaan wax loogu marmarsiyoodo muwaadiniinta Soomaalida ah, taasina waxa ay keentaa in ama xabsiga laysaga taxaabo amaba hantidiisa la boobo iyada oo laleeyahay amaba loogu food saaraynayo dunuub aanay jirin oo aanu gelin ama dunuub aanay haba yaraatay ee waxba ka jirin oo markaasi lagu eedeeyo oo keliya. inta badanna dhibaatadu militarigu ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka timaadaa dadka kale, gaar ahaan qowmiyadda axmaarada ee ku sugan magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ciidanka militariga iyagu si toosa ugu dacwooda una gudbiya dacwado ay ku eedeeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo kale, kadibna markii dacwadaasi ay gudbiyaan dadka asal ahaan kasoo jeeda axmaarada oo iyagu sheega in ama la cunsuriyeynayo ama loo hanjabay ama dhibaato lagu hayo amaba la aflagaadeeyey, ciidamada militarigu waxay qaadaan tallaabo aanay cidna kala tashanin oo ay ka qaadaan ciddii laga soo dacwooday iyaga oo aan waxba ka weydiinin amaba aan wareysanin wixii dhex maray labada dhinac. waxay markaa u eegtahay anoon xaqiijinaynin sida la ii sheegay inuu jiray isku dhac dhex maray ganacsadahaasi iyo weliba qof kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee Ethiopia. arrintaasina waxa ay keentay in koox ka tirsan ciidanka militariga dalka Ethiopia inta ay yimaadeen ay hantidiisii boobeen oo bililiqaysteen. marka wixii kasoo kordha dib ayaan kasoo tabin doonaa haddii allaha awooda lihii ogolaado. meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay caweys galabnimo wanaagsanna khiyaarta hawada nagala socotay. warbixinada sida rasmiga ah oo aan u helo ayaan kolba idinku soo gudbinaynaa annaga oo aan waxba ku darin waxna aan ka reebin insha allahu tacaalana waxaan noqon doonaa kuwa ugu horeeya ee aad kala socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan ee gudahaanba dhulweynaha Soomaaliyeed. waa Galad Xasan oo idin leh. inta aynu isugu imaanayno warbixinada dambe, nabaday iyo nooli kulantee.